dhibee ma jiree dabiirta soomaalida jahaad galaa. Haddii lagu jafaalinayo sigay kugu jaraa, haddiidana lagu jafaalinayo habar habar adda kuu salaamaya Cumar yarow. Guushu ay jeclaydo jihaad galaa, jihaad galaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa inaa imaqashaan. Waa idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Maxaa la dhahay, taleefanku wuu istaagayaa. Waxaan u malaynayaa xoogaa, maxaan ku dhahaa, waxbaa ka qaldan baa u malaynayaa. Waa idiin salaamay. Waxaan ku rajaynayaa in la imaqlo. Jimco wanaagsan, ciid wanaagsan. Inkastoo hadda weekend tahay, waxa waaye weekend wanaagsan baa idin leeyahay. Shaqooyinkii baan ka fadhinaa, guryahan joognaa, maadaama dee aan dhul shisheeye iska joogno. Dhaqankoodu uu jimcaha u yahay sabtidii axadda, marka nasiino wanaagsan baa idin leeyahay, ciid wanaagsan baa idin leeyahay, ciid mubaarak. Ilaahay ha idin xafido meelaad joogtiinba. Waa idin salaamayaa. Kulley waxaan jeclahay inaad imaqlaysaan. Haddii aadna imaqlayna iisoo qora oo waxaad tidhaahdaan laguma maqlaayo. Intaas kadib waxaa idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedo, horta waa idin salaama, waana idiin ducaynayaa anoo idinku jira. Waxaan leeyahay ilaahay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye, hadda ka hor waxaa la yiri diin baa loo tashaday diin. Markaasaa waxaa la yiri diinkiibaa waxaa loo soo sheego, la yiri war diino waa lagu tashaday oo balaay kugu dhici rabto, oo dee habar dugaag baa kugu tashatay. Intii habar dugaag ahayd waxay ku tashatay inay ku cunto. Waxaa la yiri qoloftan adag muu lahaan jirin. Markaasuu yiri meeshii laygu tashanayo ilaahay sooma joogin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaali Galbeed baan horta ku hormarayaa. Shacabka reer Soomaali Galbeed diinta xataa way sheegaysaa macnihii qaacidada caadiga ah oo macnihii cilmi nafsigu wuu sheegayaa. Dadku haddii ay tafaraaruqsan yihiin ma guulaystaan, waad jabaysaan. Mideeda kale qoon kaa xoog badan oo raba inay cagta hoosteeda ku geliyaan markaad aad ku hoos jirtid, intiina isku qoomiyadda ah oo dagaankaas wada leh ama dhulkaas ama dowladdaas ama dee ay daris kula yihiin qoon kaa jinsiyad oo raba inay ku handadaan oo dhulkaaga qaataan oo adiga ku dilaan, waxaa muqadas ah, waajib muqadas ah, haddaad diin u dagaalamaysid iyo haddaad wadaniyad u dagaalamaysid iyo haddaad dhul u dagaalamaysidba, intaba inaad midaysan tahay. Haddaad xataa mideeda kale dagaal markii la dhaho, dadku waxay moodayaan xabad la rido. Ma ahan xabad la rido dagaalku. Dagaalku xabad la rido keliya ma aha. Dagaalku waxa waaye dadkaaga midayso, inaad dadkaaga midayso, siyaasad aad u hato iyo qaacide aad boqolka sano oo soo socda. Iyadu dee Soomaalida waxaan ahayn waxay fiirisaa longt, waxa la dhaho mustaqbal dheer. Wiilkaaga, wiilkiisa, wiilkiisa, adduunyada
hadda marka aad iskuulla waad soo dhigateen dadkiina qurbaha jooga, aad macnihii taariikhda oo kale Soomaaliya markii Soomaaliya la joogi jiray ee dadka waaweyn, dhalinyarada yaryar ma ahana dadka waaweyn, waxa weeye taariikhda iyo juquraafiga Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya la dhigan jiray labo, marka adduunyada kale taariikhdeeda la dhigan jiray. Marka taariikhaha markaa fiirisid, waxa weeye qoonaan mustaqbalka soo socda ka fekerin weligood ma guulaystaan. 100 sano soo socota waa inaad ka fekerto. Maxay tahay marka? Ma ahan markaa inaad xabad ridido oo aad saf gashid. Waxa weeye inaad kow dadkaaga midaysid. Haddii inaan marka reer Soomaalibeed uu inaan midoobin oo aad damacdaan qaarna inuu maxaan ku dhahaa eeto Itoobiya ee hoosta ka galo oo walaal baan ka dhigto ama se wax la cuno kii kala soo jaajuuso, midba mar baa la isticmaalayaa. Ugu dambeyna waa la idin baabi'inayaa, who is next, who is next, who is next, dhulkana waa la idinka qaadayaa. Awalba dee dhulka xoog baa laydinku haystaa idinkiiyo dhulkii, oo waad firiqfiriq lahaydeen. Hadda waa aragtaan mar walbaba mideeda kale. Hadda shidaalkan idiin soo baxay halis weyn buu idinku hayaa, ma fahmaysaa? Waxaa la ii sheegay macdanta uraniumka iyo xataa maxaan ku dhahaayeto ee nukliyeerka in laga helay maxaan ku dhahaa meeshaas, macnihii maadada laga sameeyo gaaska meesha laga helay, ma fahmaysaa? Adduunkoo dhan baa macnihii saf idinku soo jira, yaa loogu soo jiraa? Waxaan u malaynayaa reer Soomaali galbeed inaysa dhammayn 8 milyan ama waa 8 milyan ama waa 9 milyan isku celcelis, ma fahmaysaa? Soomaalidii kale xorta ahaydba kama badna, oo iyaguna waa 15 milyan hadday ugu bataan. Inta hadda dalka joogta wixii kala qaxay waa meesheedee. Marka waxaa idin leeyahay waxaa muhiim ah oo waajib muqadasa ah inaad jifo jifo u heshiisaan, qabiil qabiil u heshiisaan, jamac jamac u heshiisaan, gruub gruub u heshiisaan, Ilaahay umaad ku heshiisaan inaad meeshiina aad joogtaa ilaa iyo adduunka inta laga rogayo. Laakiin waa inaad midaysnaataan. Waa muqadas diiniyan ah, waa muqadas taariikhiyan ah. Dadku hadday tafaraaruqsan yihiin oo aysan midaysnayn, waa u dhammaatay. Fiiri, haddaad midaysan tihiin oo aad wajimida aad ula tagtaan dadka idin gumaysanaya ooysan dad idinka dhex helinin, macnihii idin kala jabiya oo u shaqeeya oo idin rafaadiya oo macnihii haddayse idinka dhex helinin, wax kasta oo adinkoo la joogo xaquuqah bay idin ogolaanayaan. Labo, midnimada waxaa ku soo xiga oo labeeya reer Soomaali galbeed oo waxaa labeeya cadaaladda. Cadaaladda midaysa, cadaaladda markaan ku leeyahay cadaaladdu kaliya ma aha in jago la isa siiyo, ma aha micnaheedu taas, ma aha kaliya in macnihii gabooyihii meesha deganaa madaxweyne la siiyo, in maxaan ku dhahaa ta absamihii meesha deganaa madaxweyne la siiyo, in isaaqii meesha deganaa la siiyo, hawiyihii deganaa la siiyo, oo samaroonkii deganaa la siiyo, ciisihii deganaa la siiyo, oo hartigii deganaa la siiyo, oo mareexaankii deganaa la siiyo, oo saas ma aha micnaheedu, saas ma aha. Cadaaladdu waxa weeye waxa manaafacaada in la qaybsado, waxay manaafacaad oo aad heshaan in la qaybsado si siman igwa, ma fahmaysaa? Wixii aad iyo aad baa kuu salaamayaa jaamac aadan qarandoon, aad iyo aad baa kuu salaamayaa walaalkay. In si igwala loo qaybsado, haddii aadnaan si igwala u qaybsan wixii aad heshaan, Ilaahay idin macnihii idin hiilin mayo oo waad jabaysaan, ma fahmaysaa? Haddii inaan midaysnayn oo kala socotaana waad jabaysaan. Aad iyo aad baan axyaa wadana kuu salaamayaa madax sare madaxdayda, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, Ilaahay Allah ku xaafido, walaashay aad iyo aad baa kuu salaamayaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay war waxaad ka soo bilowdaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii diinta loo keenayay, waxaa lagu yiri reerkaaga ka soo bilow, eheladaada ka soo bilow,
عاقلة معنيه ضدك معنيه فم الكاغ قبيل كاغ كوحشي درس كاغ كوحشي سا أصع مركز سا ضدك وجرسي والهير صومالي قلبيضه فم الفم قبيل قبيل يتشف تشف وهشي كبعدي كر أصع سيدا دول انتين مركز واد اسكو قس بنتهين واد اسكو قس بنتهين اسكو ميل بارنا كل ما نايسا ما فهميسا عدو با إذن ولا هايستا عدو با إذن ولا هايستا إن الأمدودان وصن وحي آد صوم مرتين آد وحكا براتان إن واشيغ معانتو واشيغ waad iga waad waad waxaan u maleynayaa waa maada ku jira meesha ma fahantay marka waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed oo maxan ku dhahay to gabooye ama ha ahaado ama cid kale ha ah macnihii reerka idin ku yar oo maxan ku dhahay to 300 qof ka joogto waa inuu xuquuqdiisa helaa xuquuqdiisa waa inuu helaa hadii aad maxan ku dhahay to isku cadaalad fashaan oo maxan ku dhahay to midki meeshaas jooga markaas uu cadaalad fala dadka si igwal ah micna mala qofka ku fadhiya meesha laakiin waxa muhiim ah in ay cadaalad helaan kuwa maxan ku dhahay to majority iyo kuwa minority gar oo ay cadaalad helaan sababtoo ah dhul kala mala dhulkaasay leeyihiin 300 qof reerka ka kooban dhulkaasay leeyihiin oo Ilaahay ku abuuray meeshaas Ilaahay ku abuuray intay adduunka ka tagaayaan marka waa inay dhulkooda cadaalad ka helaan haddii kale Soomaalidu waxay ku mahmaada rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa ha karan la kibir jabiye waa ma iloobin karan la kibir jabiye hawiyuhu ka mid yahay waa beesha hawiye ma fahmaysaa karan la iyo maxaa ku dhahay to habargidir ama mareexaan adigu ciduu raba ha ahaada ummada Soomaaliyeed oo dhan oo halkaa degan waxa weeye inay hesho mideeda kale reer Soomaali galbeedow dad idin ka badan baad hoos joogtaan waxaad hoos joogtaan 100 milyan macnihii adinka hadii la idin ka reebo waxaan u maleynayaa 90 milyan inay ku dhow yihiin soo waxa garateen ma aha marka waxa idin leeyahay qoomiyadnimadiinala ilaalsada Ilaahay ba quraankiisa wuxuu ku leeyahay dadku waa shucuub iyo maxan ku dhahayto qabaailo ha macnihii qabaailo iyo waxaan idin ka dhigay iyo shucuub shucuub marka lagu leeyahay waa qoomiyadda qoomiyadda Soomaalida qoomiyadda maxan ku dhahayto jalwaha qoomiyadda maxan ku dhahayto oramada qoomiyadda amxaarada qoomiyad baa tihiin qoomiyadnimadiinu hadday dhunto ama la idin soo dhex galo la idin dhalan gadiyona waa idin dhammaatay jiritaankiina waa u dhammaanaysaa dhul aad yeelataan ood ku manaafacaataan oo caruurtiina uu dhaxla iska dhaafe hadday qoomiyadnimadiinu ay dhunto waa idin dhammaatay marka maadaama aad dad yar tihiin Soomaalida halkaa deganay oo aad tihiin 8 milyan sagaal maxaa ku dhahay 8 milyan ay macnihii gumaysi aad ugu hoos jirtaan oo ay iidan haystaan waxaa qasaba in aad qoomiyadnimadiina ilaalsataan oo dadku aysan idin ku dhex malmin qoomiyadaha kale oo maxaa ku dhahay aad iska ilaalisaan inay intay afkiini bartaan oo qabiiladiini sheegtaan oo idin dhex degaan oo idin ku dhex milmaan ay markaasaas maxaa ku dhahay idin dhexal wareejiyaan oo adinkii meeshii aad minority hadhow ku noqotaan oo adinkii aad ku dulmanaataan marka sidiina saa u noqon qoomiyadnimadiinana ilaalsada aad iyo aad ba waxa ku dhahay to ku sharfaya walaashay macaan axya wadare ilaahay ku sharfo waxaan leeyahay marka war aniga dardaaran waxa iga ah Soomaaliya ka fiiriya tafaraaru markii dhawiye meel u jeestay daarood meel u jeestay gabooye ayagaaba dulmana oo Soomaalida waxa ugu badan oo maxaa ku dhahay maanta halkaa dhigay waa beesha gabooye iyo dadka maxaa ku dhahay ugu sharaf badnaa wax soo saarka lahayo ay ahayd Soomaalidu inay maal geliso oo macnihii maanta Soomaaliya ka dhigi lahaa taajir ka dhigi lahaa waa beesha gabooye iyo beesha jareer weyne la dhaho oo wax soo saarkii leh oo beerihii maxaa ku dhaafala oo guryihii dhisa injineer dar Ilaahay ah ayagoon waxba baran bay injineer yihiin oo wax walba kuu samaynayaan
meeshii marka loo samayn lahaa maxaan ku dhahaa warshadihii. Aad iyo aad baa kuu salaamaya jamaad jeesta walaashay, ilaahay ha ku sharfo. Meeshii warshadihii loo samayn lahaa, la sharfi lahaa, waxbarasho loo dir lahaa, kor loo soo qaadi lahaa, siday waddanka ay horumar u gaarsiiyaan. Waxaa la yiri waa la yasa, waxaa la yiri waa tumaal, waxaa la yiri waa jareer, waxaa la yiri waa maxaan ku dhahaa 4.5, waxaa la yiri waa reer xamar. Dhulkoodii baan ku qabsannay, ayagii baan yasnay, gabdhahoodii baan niri maxaan ku dhahaayeta ma guursanayno. ilaahay marka dukun daakun buu naga dhigay. Annagii qabiiladii lahaa waa talin jirnay iyo waa laandheeraan nahay, waa isaga dukun daakunka naga dhigay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa jin cumar jaani miya ha jaani cumar, waa isaga dukun daakunka naga dhigay. Ilaaheeraan gaarnay gabdhahayagii jamikaan inuu guursaday. Gabdhahayagii inta ilmo laga dhalo maantayta waad arkaysan gabdhihii Nairobi ka ooyaya, gabdhihii Soomaaliyeed oo de markii adduun adduun ahaa boqolka geela laga bixin jiray, boqolka geela laga bixin jiray iyo qoriga iyo baarqabka laga bixin jiray, oo aan la heli jirin oo dheemanka ahaa, in jiib aan maxaan ku dhahaayeto loo bixiyey clean and jiib, oo jamikaan shiinays iyo maxaan ku dhahaayeto ninka guursanaya waa ficiya kii Soomaaliga ahaa baa macnihii bahdilay, sababtoo ah ilaahay caradiisaa nagu dhacday. Markii aan ummadayadii xaqirnay annagoo dhul hodana joognay, annagiina tafaraaruq nagu dhacay. Marka reer Soomaali galbeedow dhulkaas waxa weeye markii aadan cadde lixdankii uu dowladdii uu haystay aadan cadde wuxuu sameeyey Soomaali galbeed Itoobiya weerar baan isku qaadnay. dadba waxay dhahaan Itoobiya qalad baa loo weeraray 77-dii. Itoobiya qalad looma weeraray 77-dii. Itoobiya waxaa loo weeraray dhul baan ku haysan, dadkayagaas aan ku haysana maanta ay xasuuqayaan, qaarna ay adeegsanayaan, qaarna ay laynayaan, ay stiker ku dhajirayaan. Macnihi waa xoolo meel ugu jira, qaarna stiker bay ku dhajirayaan, qaarna ayagii bay adeegsanayaan, qaarna waa ku dilayaan. Defeat and rule baa la dhahaa, waa gumaysiga tababtiisa iyo macnihi waxyaalaha uu ku adeegtooye, waa defeat and rule. ma fahmaysaa marka maxaa la dhahaayeto wuxuu yiri Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo aadan cadde dowladoodii dagaal baa intay ku soo qaaday iyadoo rabta inay tirto weligeed iyo alleheed marka qarni joogtaba waxa weeye Itoobiya saasay u xasuuqdaa dadka Soomaaliyeed. Goday iyo jigjigo iyo maxaan ku dhahaa waash iyo maxaan ku dhahaa meeshaan nagayle Soomaalidii joogtay oo dhan bay xasuuqda dambaskay ka dhigta. waayadii dowladda Soomaaliya xornimo shaw haysata sanad miyay ahayd dagaalka isku qaadeen. wuxuu ku jiraa waad ka dhagaysan kartaan YouTube-ka, aad ka dhagaysan kartaa markuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaake gacanna doorasho markaas doorashaa soo gashay 4 sano miyay haysteen wax saasa. wuxuu yiri gacanna waa ku dagaalamaynaa taariikh, mideeda kale dadka Soomaaliyeed oo taariikhdiina waa inaad akhrisaan, taariikhdiina baag waa inaad u laabataan. haddii kale waxaa dhumaysa qoomiyadnimadiina maxaan ku dhahaayeto hankiina dignitigiina lumaya. si kastood u yar tahay waa inaad taariikhdaada aad akhrisaa iyo waxaad ahaan jirtay iyo dhulka aad leedahay iyo qoomiyadnimadaada. marka wuxuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaake dowladdii aadan cadda iyagoo doorasho ku jira Itoobiya waxay dukun daakun ka dhigtay dadka Soomaali galbeed, dowladdii Soomaaliya dagaal bay gashay. ma fahmaysaa muxuu yiri hadda codkiisa waa ku jiraa Cabdirashiid maxaan ku dhahaa Cali Sharmaake ilaahay naxariis janaasiye, gacanna waa ku dagaalamaynaa buu yiri, gacanna maxaan ku dhahaa doorashadan ku galaynaa. ma fahmaysaa marka annaga Itoobiya wax kale iskuma haysana, dhulkaas unbaan isku haysanaa. hadda keeyo oo kaleeto weligeenna ismaanaan weerarin. sababta ay tahay waxay ahayd Kenya dadkayaga ma layn jirin, Kenya dadkayaga ma layn jirin. Itoobiya macnihi waxay waa dowlad fajiista ah oo ku dhisan boqortooyo boqortooyo iyo gumaysi iyo dhulboob iyo macnihi waa dowlad fajiista ah iskuna qabtaba geeska Afrika inteeda badan ina iyadu leedahay. hadda qoomiyadda amxaara la yiraahdo waxay aaminsan yihiin in ay Abasiiya wax la dhaha ay tahay geeska Afrika oo dhan oo ayagu leeyihiin, dhaxal ahaan ayagu u leeyihiin. haddana oramaaba kusoo biirtay. ma fahmaysaa adiguse waxaad ka fakaraysaa war maantaan kursi qaadanaya maxaan ku dhahaayeta berri baan maxaan ku dhahaayeta xoogaa lacaga xadaya, war maxaa kuu dhaxal ah? dad waxaa jira hadda Yurubtan waxa weeye boqortooyo ahaan jiray oo dhulka Yurub inta badan lahaan jiray, maanta dhul male waxay ka tuugsadaan wadooyinka.
ها وانقلع وانقلع وقعد محمد سياد برا الله ونحرسته إنه ساس just just like that أنكو ده حسوقي وانقلع just like that وحي يرادين أفر يلا بقى تنكسا أفر يلا بقى تسع بيري إن نشوف تنتات كنا وحي يري إن نسين حقوق دودي وايد سو ويرري يدك داكم بايد كنا جايا وأسجل لها هذا يوتيوب كجش كاي وحي كيري كقر محمد سياد برا كايا وحو يري أنك إتوبيا نودران بير كايا إتوبيا مركان صومالي قلبت صوحرين كايا قبلها يقالو درينا بير رولك كايا هاي ستو يروار رول آن هاي سنوك هلا إنك السو سدي كو حساب تمين وحان إنا دعيان محمد سياد بر إلا يهو نحرستي وحوي دي صومالي دو كميديا صومالي دو لونج سيكت كما فكرتو محان نعي دونا بقولك سنو سو سعطا فان ميانو حوق بدنانينا اسما لاهين دو كن داكم با انتا اسكا لكتان او تفرارق ادن كل عو با محان كل هاي تقول كينا كاياتي بحطا بدين نسوها ويسنية كاياتي عروتا اولين جرتي هاد مركي سوماليو بربرتي ويلاشي موريان تاهابا انتا قاتين بقريه كاقاتي قريه بي كاقاتي ايجينا وادن قدية ايوغا قريه هايستا تانجيدي بي كاعراني مركا كايا وحاواي معاهان دولد dagaal u sameysan waa fulayo hadana ma ahan dad aan isku aan na dhalan gedin kara oo na dhex gali kara kushiti ma ah laakiin qoomiyadda Itoobiya waa kushiti waxay leedahay fikir badan inay intay na dhex gasho qoomiyad ahaanteeda na bedesho ma fahmaysa waa dawlad fajista ah oo maxan ku dhaa gumeysi ku dhisan oo aaminsan wax xun aaminsan ما فهمي سا مركا وحان إذن لايا وار أنقيبا قيل قيل كتيرنا دولد دي حرطة هايد إيه صوماليا جمهورد دي حرطة هايد وحاسن ساسن وحان نقرد نقاي تفرارق وعن تفرارق سنناه ما فهمي سا وحان اللي يراد كورنين ريمدوغا وحان اللي يروار ريركي أهل كان دقنا يدين أو ميل ديقا اللي وذا دقنا ديق وحان لها af soomaaliga dadkii aan lehjada lagu kala hadlay meelaha inta roob kaddo oo umadu isku timaado oo meel kooban ah marka waxa la yiraahdaa hebel baa idin soo weeraray markaas uu cirka soo duushaan meesha ay ka galayaan baad ka galeenaay marka dadka reer Soomaali galbeed waxaan leeyahay war adinka isku dhal hal qoomiyad baatiin qoomiyadnimadiina ilaasha maadaama aad aad ku jirtaan aad ku jirtaan gacan gumeysi dad idin ka badan oo qoomi isku qoomiyad inaan ahayn haddana aad isku jinis tigtiin isku midab tihiin oo idin dhex gali kara oo dhulkan markaas ka bacdina si dadban idin kala wareegi kara gabigiinaba idin harqin kara anagiiba baqayna adinku xagee joogtaan marka waxaad ku qasban tihiin laba waxyaalo cadaalad قفك وحكومة هي معنى ماله قف با كرسي كفري سنية لبا قف ما فري سنة يسو قبيل كفري سنة هي معنى ماله إله يوم يشان يطبنن أو الماء ذير أي فريستان نيمو ومقدس وي هذيك لا تعركا إذن كسو وذا الدم هي نو البنا ملكا لقو أي ننا معاش ميو متكي حوغا حوغ بدن أو ريركي بلنبا حوغا سي فرق فرق لها هي maxaan ku dhahay sida loo kala yaryaha la idiin tirtirahaya sida maxaan ku dhahay loo kala xoog weeya la idiin tirtirahaya baad u sii kala firiq firiq dhahaysaan ugu dambeey waad dabar go'aysaan ma fahmaysa Soomaalidu tan cadaaladna waxay tiraahdaa rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac haddaa cadaalad 300 reer ay ka joogta meesha ay waayaan gumeysiga la soo safanayaano way idin dhabar jabinayaan ma fahmaysa cadaaladdu waa muhiim ilaahayna wuu idin heelinaya cadaalad hadda heshaan hadda cadaalad samaysaan ilaahay wuu idin heelinaya bal dadka iska daaye xataa xoolaha waa inaad cadaalad u samaysaan xoolaha xayawaanka doofaarka ku nool Soomaali galbeed waa inaad cadaalad u samaysaan oo markaad xoolihiina waraabsataan wax weeye asagana aad biyo siisaan ilaahay baa idin ku naxariisanayo cadaw kasta ilaahay idin ka filan وين العدالة آد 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 يا آد محن كل هاي تو آد آد أو محن كل هاي تو في رسان أو آد إسعاوين تا قبل بق قبل كو كقيرات بدنيه قبل كقيرات كير وين عاوية وين آد أوجاتان آدين كو إن آد هل قومية تهي هل قومية قومية إلهي بقرآن كيسكو يروح عن ذكر دك الشعوب قبائله
شعوب يا قبائل دات كان وحاتين دات كدوان او قوميه صوماليه لا دوه قوميه دا صوماليه ما فهميسه قوميه نمدينا الى الصدر هلكاس اد بان ugu cilcelinaya soomaalidu waxay tiraahdaa gudintaan ay hadana gobolkay kugu jirin imaada goyseen waxa weeye hadii aadnaan maxan ku dhahay taqaarkiin uu soo gumeysiga la soconin waxa weeye xataa gumeysiga waxaad ka heli kartaan ood ka qaadan kartaan waxba aad ka heli kartaan wax badan oo xuquuq aad ka heli kartaan haddii aad midaysan tihiin waa la idin ka baqaya markaad midaysan tihiin inaad u shiraysaan buu moodaya inaad maxan ku dhahay ta afgambiraysaan buu moodaya hadduu sa war idinka helin oo qof u kala dhuumanaya miduu ku shaqaysto halkan far markaad noqotaan waad dhargeysaan ilaahayna wuu idiin hiilinaya cadaaladdana aad samaysaan marka waa muqadas cadaaladna inaad isku samaysaan maxaan ku dhahay to ee aadna midowdaan tan xoreynta ah ama saaad rabta hadaad rabtaan inaad xorowdaan oo aad gees u istaagtaan xoreyntu xabad kaliya ma ah xoreyntu waxaa lagu xoreeyaa midnimada laftirkeedu waa lagu xoreeyaa haddaad midaysan tihiin soon or later haddaad midowdaan oo halkaa far aad noqotaan reer soomaali galbeed oo waad xoroobaysaan taas waa biyo kama dhibcaan weeye marka aad midowdaan oo aad hal muuqif yeelataan oo aad maxaan ku dhahayto midka kabalama midka kaleeto uu asaga sirta ku qarsado oo uu qoomiyadaha kale iyo maxaan ku dhahay dowladda ku haysata xoogaba aad maxaan ku dhahayto adinku iskaga sir qarsataan oo waxa weeye midkii qalad gala adinku aad qarsataan oo adinku aad qaladkiinii aad maxaan ku dhahayto hoos u dhaqataan oo aad maxaan ku dhahayto iswalaalsataan ilaa dad cadow ku wada hoos jiro qoomiyada ka wada badan oo dhul iyo dad yar baa tihiin oo 80 milyan ku hoos jiree waxa weeye waad xoroobaysaan soon or later oo laydinma soo dhex geli karo oo maxaan ku dhahayto wixiina adinku ogolayn la idinkama dhici karo oo hadda shidaalkaas waxa weeye haddaad midaysan tihiin ood hal far waxaad doontiin aad ku midaysanaataan ilaahay maa ku midaysanaataan itoobiya inaad wax la qaybsataan ilaahu maad ku midaysanaataan haddaad midaysanaan lahaydeen muu dhaheen abiyo 5% baan idin siinahayaa shidaalka kuma dhaceen kuma dhaceen laakiin reer soomaali galbeed 300 oo qof ay ka degan tahay haddaad xaqirtaan oo maxaan ku dhahay gumaysiga uu idinka raaco waad jabaysaan 300 oo qof aad iyo aad baa kuu salaamaya cabdi qani ma fahmaysaa marka waxa weeye reerka ugu yar iyo reerka ugu weyn waxa weeye waa inay helaan xaquuq xaquuq waa inay helaan dhulkaasi wax ku leeyihiin annagu annagoo xor ah oo soomaaliya xor ah adinku gumaysi baad ku hoos jirtaane soomaalida idinka weynayd oo xor ahoo diyaarad haysata wax kasta haysata waxa weeye markay kala tafaraaruqday waad aragteen say noqotay maantayto yamyam iyo qadaad weyn baa naga dhargay waxa weeye shiinays baa iska guranahaya badeennii kenyati baa badeennii gees iska ruqsanahaya annagii markaan baaba iska dhigno ciidamadayadii geeska afrika ugu xoog badnaa laa libaaxyadii afrika la dhihi jiray dhulka lagu daray waan xasuuqnay annagaa gacantayada ku xasuuqnay diyaaradahayagiina annagaa gacantayada ku burburinay wax allaale iyo wixii aan haysanood ogeydeen annagaa gacantayada ku burburinay haa nabadoon aad iyo aad nabadoon yaasiin waa ku arkaa marka waxaa idin leeyahay adinkoo gumaysi ku jira haddaad tafaraaruqa waxbaa la dilay waxbaa la dilay cabdi maxamuud cumar baa wax dilay reer hebel baa nayuu booliis kusoo duulay heega maxaan ku dhahay dulmadiid neceb maxaan ku dhahay jid waaqba ogaadeen neceb hawiya daarood neceb shiiqaal baa dir neceb war waxaasoo dhan gumaysigaa keenaya waa divide and rule sababtoo ah gumaysi baad ku hoos jirtaan xor ma tihidin waxaa la rabaa adinka inta la idin tafaraaruqiyo oo caqli xumadiina iyo feker la-aantiina kan hebel ka badso kursi maxaa kursi maxaad kursi ka fuulaysaa kursigan waa kursi gumaysi ku jira dhulkaanoo dhan baa lagugu haystaa iyo qoomiyadnimadaada waxaad ku qasbantaa adigii inaad isdugsatid oo aad isku mididid haddii balse qaarna uu gumaysigu ku shaqaysto dadkii la dilay oo dhan on eleftii la dilay oo dhan dadka aad ka sheekaynaysaan oo la xasuuqay oo dhan itoobiya xasuuqday itoobiya magteeda ka doonta adinkoo midaysan waxay leedahay way xasuuqeen oo soomaali baa soomaali kala xasuuqday
wax ka jira ma jirto itoobiya xasuuqday itoobiya magteeda ka doonta kii xabsiga ku dhintay itoobiya magteeda ka doonta ninkan hadda abiya la leeyahay wuxuu ka soo baxay oo soo doortay isla xisbigii tigreega maxaa ku dhahay oo maamuli jiray waa isla baarlamaankii waa isla baarlamaankii maxaad kala wadwadaan waa isla dastuurkii wixii soo dirayayna itoobiya yahay ciidamadii federaalku waa ciidamadii ma ciidamo cusub baa la sameeyey wixiiba waa isla wixii itoobiya waxay aaminsan tahay ama ha kala ahaato qoomiyadiiiyo qoomiyada adiga laguma aaminsana inaad tahay horta itoobiyaan sidaadaba adigu waxaa tahay qoon la soo helay oo dhul iyo dad la helay oo ingiriis gacanta u geliyey adigu itoobiyaan ma tihid wax dad la qabsaday dhulka macnihii waa ku habsaday oo kale waa lagugu habsaday ma tihid ma aaminsan laakiin iyagu way is aaminsan yihiin dhulka inay wada leeyihiin ma fahmaysaa marka waxaan idin leeyahay waxaad iska ilowdaan nayuulis baa wax dilay maxaan ku dhahay hebel baa wax dilay war hebel wax ma dilina gumaysigaa idin dilay taas waa inay idinka dhaadhacdo gumaysigu waa wuxuu rabo inaad tiraahdiin reer hebel baana dilay iyo reer hebel baana dilay oo isbaabi'isaan kabacdina markaad isbaabi'isaan isku kiintiriyo reer hebel iyo reer hebel yaa ka dhintay reer hebel waxaa ka dhintay 40,000 hebelna waxaa ka dhintay 40,000 isku tuur buu leeyahay waa balaayo ka yaraatee tihiin balaayo ka yaraatay baa tihiin asagaa lacagta ku bixinayay asagaa maxaan ku dhahay dhulka haystay asagaa maxaan ku dhahay budgetka ku bixiyay Ethiopia ama Tigray ha ahaatee ama xamxaaraha ahaatee ama cid kale ha ahaatee dawladdu waa isla dawladdii Ethiopia wax allaale iyo wixii meeshaas ka dhacayna adinkoo midaysan adinkoo oo aan mid ahayn shil la idin siin mayo welibana waa la idin siin laynayaa welibana maxaan ku dhahay mid kale cusub oo hadda maxaan ku dhahaa sistamkan cusub u shaqeeya la saaranayaa meesha iyo maxaan ku dhahay ciidan kaleeto cusub waa la idinku laynayaa waa la idinku xirxirayaa 100 magac baa la idin bixinayaa middii mid ka daran baa idinku soconaysa ilaa aad gaaggo'daan qaarna qaxo qaarna tahriibo qaarna duur ka galo cararo qaarna xabsiga lagu guro qaarna la laayo hadalkaygaana waa biyo kama dhibcaan ma fahmaysaa waxa weeye itoobiyana waa waxay rabto inaad isqabsataan oo tiraahdaan hebel baa idilay hebel baa lacag iga qaatay hebel baa oo ayadu ay boor isku qarayso aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay wiilkaas magaciisa ay dhaba moogta don king baan iska dhahayaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalka aad iyo aad baan kuu salaamayaa from Australia Australia waa meeshan meelaan aad iyo aad u jeclahay oo geeli caanihii iyo waxa weeye barwaaqadii iyo waxaan ku iri ciid gaduudii iyo geel iska socda bal geed iska socdo cidna lahay soomaalidu geel bay kala dhici jirta hadday ogaan lahay Australia geela cidna lahay oo iska dahaya waxa weeye meeshaas bay soomaalida dhan u tahriibi lahay ha war uma hayso raggi geela jeclaa aad iyo aad baan degan ina jaamac kuu salaamaya marka warhee dhahaya ninkii la oran jiray master mandela gaal buu ahaa muslim ma ahayn muslimnimadaana xadaaradda qabta adinkoo muslim ah ma garan weydeen in aa gumaysi idin haysto waxa idiin adeegsanaya wiilashiina dhulkiinana haysta idin xasuuqaya lacagta ku bixinaya inay gumaysigaan ama hayska deysa inay ka sameyn yihiin dhulkan inay haystaan macdantiina iyo maxaan ku dhahay shidaalkiinana inta la soo baxaan ayagu cunaan adinkana bulushinkii wasaqda inta la idinku soo baxsho oo la idinkala qaybiyo qaarna lagu shaqaysta qaarna la bahdo waxna aan la idin siin oo la idin dhaho 5% baad leedihiin sababta ma taqaanaa xataa hadda waxaa laygu kiin qiyaasa 8 million reer soomaali galbeed inaad tihiin hadda xataa haddaad ahaan lahaydeen 500,000 qof hadda ahaan lahaydeen oo dhulkaas aad deganaan lahaydeen ood midaysan tihiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi ugu yaraan xaquuqdiinna waad helaysaan laakiin 300,000 reer ah oo idinka mid ah haddaad intaad maxaan ku dhahayta u cadaalad fali weydaan ama aad yastaan uu gumaysiga idinka raaco
asagaa laydiin soo adeegsanahayaa, asagaana mikrofoonkii u noqonaya, waana gumaysiga taatakadiisa. Defeat and rule baa la yiraahda. Waxay tiri eelka kii dhigay u dacwootooy gaari shala tagay kiishu sida tooy. War aadanku dhul iska qaadi maysaana waa istaqaanaana Soomaali baa tii. Waxa weeye kii dhagaxbuur degan dhagaxbuurtiisa reer raasa ka qaadi mahayaan Soomaali weligeed dhul iskama qaadin. Waa la isdilaya geela la kala dhacdhacaya, waa la isrifrifaya, meesha unbaa lagu kala noqonayaa dhowna. Geeliya mag baa la kala qaatayo, cimaamadaa laysasa waa lagu kala tagaa. Ma fahantay? Marka adinku waa inaad fiirisaan teeram shisho, waa inaad fiirisaan, waa inaad fiirisaan long sick. Caruurtiina maxay uga tagaysaan oo dhaxal ah? Xataa Itoobiya adaad midowdaan oo aad xaquuqdiina ka raadsataan oo xataa aad hoos joogtaan oo inaan maxaan ku dhahay ka goyn xataa waxa weeye waxbaad kala qoranaysaan haddaad midaysantiin, laakiin haddaad tafaraaruqtiin oo midba midka kale u ciil qabo waxa weeye waa laydinka faa'iidaysanayaa. Maanta waad cabaadaysaan xasuuqaas xasuuq ka daran baa idinku soo socda. Waxa weeye annagaaba Itoobiya ka baqayna, adinku xagee joogtaan? Annagaa badahayagay u baqayna, annagiibaa baqayna, annagii waddankii xorta ahaa baa baqayna in nala dhaxal wareejiyo oo intana lagu dhex milmo oo afkayagii la barto oo gabdhahayagii la guursado oo waa naloo egyahayna in maalinta dambe doorasho markii la qabto nin orama iskaga fariisto meeshii. Annagaa baqayna oo wadnaha farta ku hayna, xagee joogtaan adinkoo la idin haystaba? Marka caqli isku yeela, waa inay culimaadiinkiina iyo caaqiladiina iyo maxaan ku dhahay dadkiina wax garadka ah ayo walaal waa ku soo qabanaya inay maxaan ku dhahayto ay tashadaan oo isku yimaadaan oo jifajifo iyo qabiil qabiil iyo laflaf aad u heshiiseen, kabacdina aad isku wada timaadaan adinkoo jifajifo iyo u heshiiso calool xeertay, kabacdina aad Itoobiya u doonataan wax allaale iyo wixii idinka burburay adinkoo midaysan oo miiska u soo saartaan aad tiraahdaan war wixii la dilayna ama tigreeha haysta ama orama haysato ama abasi maxaraha haysatay adinkaa naga dilay Itoobiyoy, adinkaa lacagta ku bixinayay maxaan ku dhahay ta systemkiina ku bixinayay dadkii naga dhintay iyo dadkii labada dhinacba isxasuuqay magtooda adinkaa idinka rabnaa. Shidaal ayagaa soo haray adinkoo midaysan galaas ka darimaysaan dheh. Haddii kaleeto waxa weeye sida adduunkii caalamku uu qabo waxa weeye gobolku uu ka soo baxo, gobolka Soomaalidu ka soo baxay, gobolku ka soo baxo bursantigu leeyahay sharciyad ay leedahay baan leeyahay. Waa inaad tiraahda, laakiin haddaad tiraahdin reer hebel iyo reer hebel baan ugu kala dhuumanaynaa, adinka dhan baa laydin dhexal wareejin, mid cusub buu idiin samaysan maxaan ku dhahay rajiimkii yimaadaba waa la isku kiindirin. Ugu dambeynna boqolka adigu konta kasanoo soo socota annagaa baqayna, bal iska daa maxaan ku dhahay adinkoo laydin haystee annagaa baqayna. Intaas waa intaas. Soomaalidii kaleeto oo xorta ahaydna waxaan leeyahay Soomaalida xorta ah mid iska dhaafa waxaad iska dhaaftaan. Axmed Madoobe ayaanta lagu dheganaa. Axmed Madoobe waa reer hebel, reer hebel baana soo weeraray, reer hebel baana Axmed Madoobe iyo macnihii nimanka ay asagu dambi ma leh, kursi buu rabaa weligeed bayna jiri jirnay. Shisheeyaa ku shaqaysanaya caqli shishe oo long sigta caruurteeda maxay uga tegaysaan ku fakari mahayo. Ma fahmaysaa? Haddaad tiraahdaan marka reer hebel baa ogaadeen baa nagu soo duulay, jubooyinka ogaadeen baa ku soo duulay, xoog buu helayaa, wuxuu helayaa dad saboot gareeya oo garab istaaga, defeat and rule baa idinku dhacaya. Daalinkiina wuxuu helayaa dad dulmanaa oo isagu dulmiyey oo laakiinse adigu aad qabiil ahaan ku weerarto garab istaaga. Waana waxaan ku jabnay Soomaaliya waxay ku burburtay weeye, sababtoo ah waxaa la yiri markii Soomaaliya burburto dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday, beesha uu ka dhashay Maxamed Siyaad Barrena ha la xasuuq oo ha la dabagalo oo ha la dabar garo oo ha la dabar jaro oo silga ha la dhaafsiiyo, wax allaaley waxay mool iyo naag leeyihiin ha la dhaco. Maalintii haddii aan saas la samayn lahayn oo nimankii jamaadaha oo meesha soo galay ay dhihi lahaayeen war ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, ciidamadan xeryahoodii ha ku kala noqdaan. Maxaan ku dhahay ay idaacadda istaagi lahayn afgan ba aan dhii ku daadan wixii hore u dhintay mee wixii kale
waxa weeye carradan qaf la baabay ilaa ay ku soo rogi lahaayeen, markay meel gacanta ku qabtaanna waxay sheegtay inay kala bedbedelaan. Waxa weeye waxaasoo dhibaata ma dhaceen, Soomaaliyana ma burburteen, laakiin qabiil baan dabar jaraynaa, qabiil baan dabar jabaraynaa, qabiil baan dabar jaraynaa. Ninkan qabiil, ninku qabiil ma aha, waa shaqsi. Ma fahmaysaa? Tusaale yar baa idu tusaya, hadduusan shaqsi ahayn iyo sistemkiisa, sistemkiisana ku dara. Macnihii maxamuud sayid aadan waa mareexaan. Fiiri, maxamuud sayid aadan waa mareexaan. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay cabdixakiin. Maalin walba waxaa u qoran qabiilku asagu ka dhashay maxamuud sayid aadan waa jif, waa jifada waxa weeye degta gedo, wuxuuna wuxuu ku xigeen u yahay axmed madoobe. Jifadiisa waxaa loo qoray subax walbo waagu baryo, waxaa loo qoray diyaaraday keenya u qarta. Ayaan dhaweytana waxayba bilowday inay isgaarsiintay aragtaba madfac ku dhufato. Isgaarsiinta inay madfac ku dhufato kaliya ma udayso, waxay samaysaa nimanka isgaarsiinta jooga ee mareexaano maxamuud sayid aadanka la dhashay axmed madoobe ku xiga waa dishaa. Nimanka meesha ka shaqeynaya shaqaalaha, shaqaala ma dembi buu leeyahay, waa dishaa. Macnihii daalin inuusan qabiil matalin baan idiin sheegaya. Shisheeye u shaqeeya oo aan macnihii kuwaalati lahayn waxa weeye. Maxamuud sayid aadan oo hal maalina ka hadlaya ma aragtay beesha mareexaan oo asagu ka dhashay u matalo Jubbaland oo dhahayo war beeshaydu waa lalaay, warayay maxaad u duqaynaysaa dadkayga, war gabdhahayga maxaa loo kufsaday, war maxaa isgaarsiinta loo burburinaya, ma aragteen? Maya, waxa weeye niman shisheeye ku shaqaysto oo maxaan ku dhahay hungurigaas u nool oo axmed madoobena beeshuu ka dhashay soo saakow iyo salagle iyo bu'aale degmada Kismaayo hoos yimaadaan waa Jubbada hoose. Ma fahmaysaa? iyo maxaan ku dhahayto Badhaadhe iyo Soomaa degana beesha Absama iyo beesha maxaan ku dhahay ogaadeen awliyaan Soomaa degana Soomaa ahayn Axmed Taajir ma waxa la yimid ninka ugu dambeeyay uu ahaa, waxa la yikaan la siisay ninkii soo, ninku soo tarxiilahayay oo xibaanimada ka qaadahayay waa nin gobolada Jubbada hoose u dhashay ogaadeen ah Axmed Taajir la dhaho weeye. Hadaad qabiil macnihii Soomaaliyeey meeshaad ku jabteen baad jaqala buurnaataan weligiin iyo allihiin ha beesha Absame oo iyo beesha ogaadeen oo asagu uu ka dhashay waxa weeye dhulkoodii 80% waa la haystaa. Ma aqaan afmado bu'aale miyaa maxaan ku dhahay dhoobley, dhoobley oo kowdii horeeta ee Kenya ay sarsar ka dhigatay oo ay soo martay mee inta kale Al-Shabaab baa abuuse ogaadeen wuxuu ka dhigay ogaadeenkii meesha deganaa wuxuu qaxiyo iyo wuxuu tarxiilo iyo wax ninkii isdhaha meesha maxaan ku dhahay wuu kugu qabsanayaa iyo miduu dilo iyo miduu maxaan ku dhahay intuu jagada ka qaado uu tarxiilo buu ka dhigay. Ma fahmaysaa? waxa weeye wiilasha yararka ay u shaqeeyana qabiil ma matalaane, waa wiilal yaryaro oo jaadkooda loo qaaday, wiilal yaryaro masaakiina oo jaadkooda loo qaaday weeye. Haddii la rabo qabiil ha loo sheego waa masaakiin, laakiin malaku mawdku waa ninka qabiilna ma matalo, qabiilna asxaan oo ma sameeyo. Marka araartaas waxaan maxaan ku dhahayto ola jeeda waxa weeye ninka haddaad qabiil dusha u saartaan waxa weeye taati kaa jirta. Hadda mid baa halkaa wuxuu ku soo qoray Tigree Ismaaciil buu ku soo qoray, macnihii waa taatikooyinka gumaysiga weeye. Macnihii balb daarood iyo Tigree maxaa iska galay, waa laba qoomiyadood. Daarood iyo Tigree maxaa iska galay? Daarood Ismaaciil buu ku leeyahay. War Tigree waa qoomiyad la dhaho Tigree oo Itoobiyaana weeye, daaroodna waa qoomiyad la dhaha daarood oo Soomaali ah. Ma fahmaysaa? waxaan Tigree Ismaaciil iyo bahalkii waa taatikada gumaysiga, waxaa la dhahaa divide and rule. Middeeda kale hadda kaas Tigree Ismaaciil ii soo qoraya inuu yahay laga yaabaa Tigree laftarkiisu afkayagii baa la bartay, waxa weeye waa naloo eg yahay. Macnihii halistay nagu haysto Itoobiya way ka halis badan tahay Kenya, Kenya naguma dhex milmi karto hadday afka barata, xataa wejigeedii baa naga duwan. Laakiin Itoobiya way noo egtaa. 20 sano ninkii meesha jooga waxaan nin hawiyaa baan ahaybu ku dhihi karaayo beesha maxaan ku dhahay habar gidan oo sacado oo reer ayaan laayo, ha waa ku abtirsanaya.
maxaad ka qaadi kartaa? Waana ku egya, ma fahmaysa? Marka waxa weeye dadka Soomaali galbeed jooga sheekada la dhaho Tigree Ismaaciil iyo Futa Ismaaciil, war Itoobiya waa gumaysi, ama qoomiyadda Tigree meesha haysto, ama Oromo ha haysato, ama Amxaar ha haysto, ama Walayta ha haysate, Itoobiya waa Itoobiya. Qoomiyaday kala tahay, kala ray kala degan tahay. Qof walba waxaad tiraa dhilarkiisa ha ku ekaado, midooba oo xaquuqdiina raadsada waa wada dhargaysaan, waad naxoroobaysaan haddaad midowdaan, cadaaladna isku samaysaan dhexdiinna. Itoobiyana sankaasay uga talantaha markaas haddaad midowdaan, haddaad cadaalad isku samaysaanna Ilaahay baad cadaalad ka helaysaan. Roobku idinkama kala joogsanayo, barwaaqaad helaysaan. Itoobiyana waad ka xoroobaysaan adinkoon xabad ka rid, xabad adinkoon ku ridin, jub adinkoon ku siin baad ka xoroobaysaan. Adinka waxaan idin siiyey taladaas, Soomaalina waxaan siiyey warnin siyaasiya oo shisheeye u shaqeeya oo kursi raadinaya oo ama maamul goboleed haysta. Anaa idiin sheegaya siyaasadaad uga rayn kartaan, siyaasadaad uga rayn kartaan oo uga adkaan kartaan baan idiin sheegayaa. Qish baan idin siinaya. Defeat and rule baa lagu sameeyaa qabiilka laftirkiisa, ninka meesha haysta jooga. Siday hadda idiin sheegayo, ninka keliya la ataaga ceebtiisa la sheega. Qabiil lama ataago, haddii qabiil aad ataagto qabiilkii oo kula dhiban, ninkii saboor buu helayaa daalinkii meeshuu ku naaxaya. Qabiil wuxuu helayaa difaaca, adiga iyo qabiilkiisiiba meeshii maxaan ku dhahay idinku abiyuus garaynaya, ma fahmaysa? Hadda maxaan ku dhahay Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa beesha ogaadeen, reer Cabdiluu ka ahaa jeel ogaadeen buu u samaystay, welibana jifadiisuu ka buuxiyey. Ma maqasheen jeel Hawiye iyo jeel Isaaq? Ma maqasheen jifadiisuu ka buuxiyey? Ma fahmaysa? Dad waxaan arkaa maalmahan dhahaya Cabdi Maxamuud Cumar, haa ogaadeen baan na haystay, ogaadeen baan na xasuuqay, ogaadeen baan nagu soo duulay. War ogaadeen idinkuma soo duulina, ayagaba ayagaa idinla dhibanaa. Waa waxa gumaysigu raba dhulkiina inuu ku qaato, oo idin faith and rule maxaan ku dhahay Oromo dir Ismaaciil, Tigree Ismaaciil. Macnihii goormay Oromo dir noqoto? Waa qoomiyad Itoobiyaana, annaguna qoomiyad Soomaaliya la dhahaanaa, Soomaali baa nahay annagu. Dadku waa qoomiyada iyo shucuubo, xadiis baa diinta ma aaminsanaydin miya? Waa qoomiyad Tigree la dhaho, qoomiyad Oromo la dhaho, qoomiyad Soomaali la dhahaanaa. Haddaan rabna aan dhul ahaano Itoobiya, maxaan ku dhahay Jabuuti waa xor, qoomiyad Soomaali la dhahaa degan, NFD waa maxaan ku dhahay gumaysi bay ku jirtaa, qoomiyad Soomaali la dhahaa degan. Waa kana taajir ibnu taajir fiiri, macnihii wuxuu soo qaatay taajir ibnu taajir, waay arkaysaan wuu icaynayaa, af Soomaali buuna igu caynayaa, ma fahmaysaa? Marka ogaada waana Itoobiyaan, waa qoomiyadaha Itoobiya kolle qoomiyad ka mid ah, ma fahmaysa? Afkii baa lagula bartay, waa lagu egyahay, maxaan ku dhahay waa lagu caayaya. Wuxuu leeyahay ayadaasu ii soo qoraya, hadhowna qabiil Soomaaliyeed buu sheegay, wuxuu leeyahay Isaaq baan ah ama hawiyaan ah, anigu markaasaan hawiye caayaya. Macnihii tabtayaday barteen, hawiyaan weeraraya, hawiyaan dilaya, waxay barteen qaabka, waxay barteen defeat and rule loogu sameeyo, qaabka dhulkana looga qaadi karo, qaabkay noo gumaysan karaan. Sababtoo ah dad annaga ka mid ah haddaysan wadanin, nama bahdili karaan, nama gumaysan karaan. Soomaaliduna waa dad fair smart ah, oo maxaan ku dhahay geesiyaal ah, oon dhimashada ka baqin, caqiidana leh. Soomaalidu waa dad caqiida leh oo aan dhimasho ka baqin. 10,000 hadday yihiin 10,000, 20 milyan, 30 milyan bay ka adag yihiin. Sababto oo waa dad caqiidada leh. Waxaad arkaysaa 40 ku baa dhimanaysa isku mar, markaasay ku dhahayaan malagoodii baa galay, Ilaahay ha u naxariisto, awalba ma badbaadeen. Macnihii ma aaminsan ayagu saas. Markay 5 qof ka dhimato, baayay dhamaanayay nala rogiyayay, baayay nala, sababto caqiida male. 80 milyan bay ahaayeen markaan ilaa kaara marno, iyo maxaan ku dhahay harar iyo hawaash aan jiirnay, nagana hubannay, welibana diyaaradaha ayagaa naga casrisanaa. Maxaa uga adkaanay? Midnimay ahayd, iyo annagoo ah dad geesiyaal ah oo maxaan ku dhahay caqiidana leh, waa midaysnayd. Bannaan maahayn waxaan uga adkaanay, midnimaan uga adkaanay. Marka reer Soomaali galbeed iyo Soomaalida xorta ahaydba, labadiinnuba waxaad ku guulaysan kartaan inaad midowdaan, cadaaladana maxaan ku dhahay la ogaado. Ta labaad, haddaad aragtaan nin inta jagahaya cadaalad darro samaynaya,
ama qabyaalad wax aad adigu aad qabyaalad uga shakis samaynaya aad aragto qabiilkaas qabyaaladda ka cabanahaya in la qabyaaladeeyey ama la cadaalad darro lagu sameeyey ama la dhibaatay waa inuu maxaan ku dhahay to sameeyaa siyaasad reer magaalnimo siyaasadaan ku jabnay aan ka baxno sababtoo ah 30 sano soo burbursanayn baan ku jabnay ninkaas qabiilkiisana qabiilkiisu wax siiyey ad maxamed siyaad baro kale waxaa la dhihi jiray mareexaan buu muxsii mareexaa daarood muxuu siiyey mareexaan waa aragtay garbahaaray shimbiraha ka casheeya balad xaawa shimbiraha ka casheeya cawda wadan ma gasho wadana kaba soo baxdo muxuu mareexaan si waxba ma siin haddana mareexaan waxaa loo dilay maxamed siyaad bare dad oga macnihin manaafac badnaa maya shakhsiyan u weerara welibana ayaga kuwa uu la dhashay u wata adinkaan idin siinaynaa jagada kursiga idinku fariisinaynaaye siyaasaddan aan anagu wadanno midnimada iyo cadaaladda ahfuli mid asaga jifadiisa baa lagu jabiyaa waa macnihii waa defeat and rule waa sida ay sameeyaan dowladaha ee annagana gumaysta maska fiiri middeeda kale miidiyahana waa nalaga qabsaday waxaa kaloo nalaga qabsaday saxaafadiina waa nalaga qabsaday dhaqaalaha iyagiina waa la burburiyey dhaqaalaha waa nagala dagaala sababto inaan bangi samaysana lama ogola miidiyihiina waa nalaga qabsadayo ninkaas hebel ibni taajir ibni taajir watoo kaleeto wii caynayaa wuxuu igu caynayaa markuu icaayo buu markaasaan waxaan leeyahay haa isaaqbaa tahay waxaa taha hawiya doofaar doofaar dhalay haa hawiyihiibaa anigii igu xanaaqaya annagiibaa isku soo jeesanay hadda soomaaliba ma ah waa nin itoobiyaana ama hadduu raba maxaan ku dhaha kenyaate ama jiinays oo af soomaali bartay qabiiladayadii bartay sababtoo ee dhulkayaguu rabaa maxaan ku dhahay annagu rabaa inuu defend and rule sababtoo haddaan midaysannahay nalama soo haweysan karo marka aan ku leeyahay haddaan midaysannahay soomaalidu inaysan isdulmin ma aha annagu waa isdulannaa qabiil ahaan inaanna isku dilin maaha waa isdilnaa xoolaha waa kala dhacnaa waa isdhibaataynaa laakiin dhul ma kala qaadi karno ismana gumaysan karno soomaali ilaa iyo xaawiya aadan bay isla deganaayeen laakiin markii cadow shisho yimaado oo dhulkayagii aan oga baqayno oo qoomiyadnimadayadii aan oga baqayno waxa weeye waa inaan meesha qolo walba meeshay joogto soomaalida jabuuti joogto waa inay qoomiyadnimadeeda ilaalsataa inaad qoomiyad tahay hal qoomiyad tahay waxaad ku ogaanaysaan soomaaliye oramadiina qoomiyad ay tahay wiilkii ciisaha ahaabay dishay kii isaaq ahaabay dishay kii hawiyey dishay kii daarood bay dishay kii maxaan ku dhahaa dareed bay dishay dukundaakun bay idinka dhigta safmar bay idinka dhigta maxay idinka dhigta dee qoomiyad baa tihiin qoomiyad baa tihiin qoomiyad soomaaliya soomaali la dhaho ayaguna waa qoomiyad oramo la dhaho ma fahantay welibana adigu waxaa tahay qoomiyad la haysto ayagu waa itoobiyaan dhalada weeye adigu waxaa tahay qolo lagu habsaday baa tahay oo sakaawaad lagu helay oo ingiriisku uu sakaawaad u siiyey maalin weyto jigjiga markii lagu laayay ay mudaharaadayeen amxaarada iyo gidda ay mudaharan maxay dhahayeen ma taqaanaa soomaalida soomaalidu itoobiyaan ma ahan ha laga tirtiro itoobiya youtubeka ka fiirsada markii ay ooyayeen sababtoo dad amxaarana waa la laayay soomaalidu way laysa maxay u laynaysaa ma taqaanaa waa kuwii weligood la noolaan jiray itoobiya bay u yaqaanaan ayaguna ma fahanta ayaguna inay kamid aysan ka mid ahayn bay u yaqaanaan hooshkay ku qaadeen wax allaalay waxaan soomaali ahayn guryihii bay ka bililqaysteen iyagii bay laayeen ayaguna saasoo kale idoo bililqaysteen sababtoo ah hal qoomiyad baana waa isku aanownaa ma fahmaysaa marka waxa weeye taasaan idinkula dardaarmaya soomaalidana taasaan kula dardaarmaya middeeda kale waxaan leeyahay axmed madoobe iyo ina sayid aada ninka la dhaho iyo ninka la yiraahdo magaciisa ninka la yiraahdo kala sug ya daarood uun bay laayeen oramadu haa kaale anaa shaqadaada aqaane waxaa la dhahaa umudeeqa maxamuud afsoomaali bay igula hadlaysaa ma ujeedaa macnihii wax yar baa idu tusayaa soomaaliye dhoohanay qafilanay umudeega maxamuud bay la soo baxday waxay tiri daarood uun bay oramadu laayeen ma ujeedaa soomaali ma aha haddayse soomaali tahay waxay dhihi lahayd oramadu waxay laayeen soomaali oo dhan sababtoo xanuunku wuu gaaray isaaq bay laayeen oo waxay laayeen maxaan ku dhahay ta nimankii ciise la dhihi jiray waa ayagii dira dhaba juf maalin dhaweed oga dhigay garroo hawiyaabay laayeen maxaan ku dhahay macnihii qof kastoo soomaaliya xanuunku oramadu waa gaaray
asagoo soomaali magaca soomaali loo dilayo ayadu laakiin waa oramo af soomaaligaagii bay baratay ma ujeedaa waxaan siinayaa dad qoraalkeeda akrinaya anigu berigii hore markay i caayaan aan somaliland caayahayo ama wax ka sheegayo dhahayo soomaali diid baa tihiin ay baa tihiin waxaad soo weerarteen maxaan ku dhahayto dhulbahantaad soo weerarteen dhulka maxaan ku dhasaanatay soomaali diid baa tihiin dad baa maxaan ku dhahayto dhillo sharmuuto sharmuuto dhillo dhillo sababtoo ah nimanka soomaalidu u fiirsada nimanka soomaalidu aalkuliista maahe intooda badan ma gabar dhillo uma soo qoraan waa yaabi jiray waxaan dhihi jiray nacaladaani dhaqan xuma waxaan soo ogaaday inay ahaayeen wixii icaynayay inay ahaayeen oramo 80% wixii nimankii dhillo gabdhaha maaha gabdhuhu dhillo way isku qoraan dhillo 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 way isku qoraan gabdhuhu weligood bay wax kalaba isku macaayaan timahana waa isku dhigaan dhillo laakiin ragga soomaalidu kelmaddaas ma isticmaalaan inta badan midda iska bahdilan oo aalkuliista ama mid nibownaaga waayihii dambe markaan qaxnay nimanka ilaahay duleeyey ma ahane marka waxaan ogaaday inaysan nimankaasi isaaq ahayn oy oramo ahaayeen isaaq raba inay igu sii diraan oo aan sii ciishoodo oo aan maxaan ku dhahayto aan culaad u qaado markii qof isaaqa ku jirana oramadu waxay u qurujidhay waa kana waa kuwaan ahaa ma ujeedaa hus sharmuuto meeshay aada ugu badan yihiinna waxa weeye meesha la yiraahdo somaliland iyo puntland waxaan arkay afkii ogaadeenka iyo bartilaha iyo ku hadlaayeen bay ku hadlaayeen maalin dhaweyn dee anagu dad british ahaan isku qabnaa aaga dee waxaanu isku qabnay dad british ahoo reer puntland ahoo soomaali baaban isku qabnay haddaa waxaa nala yiri jaaliyad baa tiinoo waa nala laayay ayagoo leh baan arkay see british u taha jaaliyad baa taa anuguba etoobiya markaan tago jaaliyad baan ka ah markaan xuduudda galayana sharci baa la i weydiiyaa see adigoo oramaayo etoobiyaan ah aada maxaan ku dhahaayeto u dhihi kartaa british soomaaliya ah soomaali ma tiid jaaliyad baa tahay addis ababa anagu markaan joogna jaaliyad baan furannaa waxaan ka soo qaadannaa maxaan ku dhahaayeto aqoonsi marka ha absolutely afka hooyo cid walbaa baratay waxa weeye nin dhillo gabar u soo qoraya soomaaliyeed haddaad aragtaan waa jiraa niman soomaaliyeed oo soo qora laakiin inta badan waa ajnabi waa ajnabi boosaaso iyo maxangaalkacyo iyo garoowe iyo hargeysa iyo berbera intaasay ku soo koreen way ku dhasheen waxay ogaadeen dhaqankayaga qabiil inaan nahay maxaan ku dhaha dad qabiili ah oo aada iyo aad qoomiyadnimadu qabiiliga oga adag tahay wadaninimadu ku yartaho qabiilnimada ka jecel waana run waa dhaqankayaga qabiilnimada inkastoon carabta ka keennay dhaqan fiican kabaanaan keenay carabta carabtaan ka keennay qabiilka iyo qurunka iyo baktiga carabta annagaa caawin jirnay qabyaaladda carabtan ka keenna haddaa soomaali nahay ma fahmaysaa marka oramadii iyo yam iyo qadaad weyn iyo balaayo dhan waxay aragtay ina aan qabiili nahay afkayagii bay baratay dhulkayagii baan kusoo dhaweynay hadda oramo ayadaa wasiirkii gaashaandhigga kii maxkamadda ayadaa ah ra-iisul wasaarihii waddanka ayada ah saasoy tahay waa sii lugaynaysa waddankii soomaaliya kusii qulqulaysa adinku ma fakartaan miya maxay ugu socotaa dhulka soomaaliyeed sabab waa ajande ajande weeye saasoo kaleeto inay maxaan ku dhahaayeto reer burca afkooda ku hadashay rabtaa meesha ku dhalato waa noo egyihiin habar jeclay iska sheeganaysaa laascaanu iska tagayaa dhulbahantuu iska sheeganaya markuu 20 sano gaaro maxaad qaadi kartaa doorashada markii la gaarana wuxuu soo qaadanayaa maxaan ku dhahaayeto 100 sanoo soo socota wiilkiu agtiisa wiilkan oramadaa ku dhashay ma yaqaano ma yaqaano wiilka 100 sano kadib awowgiis awowgiis dee soomaali buu u aqoonayaa adiga waa lagu tirtiray marka qoyadii soomaaliyeed sababto waa lagaa badan yahay ma fahantay marka ayagu long sigtigaas ay ka fakarayaan inaad ka fakartaan waay adinku waa isdilaysaan ilaa yoomalhaada ilaa iyo soomaali markii la abuuray geelaad kala dhici jirteen waad isdili jirteen maxaan ku dhaha biyo cabaal baad kala durugsan jirteen laakiin isniinaa gubaysan jirin isma gubaysan kartaan waxaa tihiin maxaan ku dhahay masaakiin oo isku midkii ah ha xoolo dhaqato kala durka xero kala durugso soomaali baa tihiin hal qoomiyad baa tihiin
meelna uma kala socotaan. Laakiin iyagu waxa weeye waa qoomiyad kaloo rabta inay ku dhalan gediso oo dhalla kuu soo qoraysa oo afkaaga baratay. Mideeda kale ajandaha ah oo in Soomaali qoomada la soomaaliyeeyo kabacdi Soomaalida ay harqiso wuxuu soo bilowday intii 10 sano ah. Hadda waxa baatay sheeko la dhaho waxa gobollada Waqooyi walimana Waqooyi Galbeed Hargeysa Burco dadka degan dadka mid ah oo rag waaweyn ah ba ajandahaas keenay waxay keenay wax la yiraahdo dadka af Soomaaliga ku hadla baan salaamaya dadka af Soomaaliga ku hadla baan leeyahay saas dadka af Soomaaliga ku hadla war Soomaaligu adigu sidaad u tahay isaaq ama u tahay hawiye ina Soomaaligu waa qabiil Soomaali la dhaho ma ahan dad af Soomaali ku hadla ma aha waa Soomaali iyo waxay kala tahay dawlad hadda dawladda Jabuuti dad Soomaaliyeed baa ku nool maxaan ku dhahaa waa Soomaali waa qoomiyadeedi waa qabiilkayagii Soomaali ahaa ma ahan af lagu hadle waa dhalasho waa wax weeye waa shucuub iyo qabaailaad idinka Ilaahay baaba ku yiri shucuub iyo qabaailaad idinka dhigay qabiilka Soomaali la yiraahday reer Jabuuti yihiin gaariso waa la haystaa waa qabiilka Soomaaliya la dhaho iyo maxaan ku dhahay NFD Soomaali Galbeed waa qabiilka Soomaali la dhaho ma ahan dad af Soomaaliga ku hadla waa dad u dhashay Soomaali Soomaaliya iyo Soomaali waa kala labo marka dadka af Soomaaliga ku hadla hadhihin dadka Soomaalida ah haddaad aad diidaysid inaad Soomaalidii xortahay jamhuuriyaddii aad ka go'diin xataa dadka aad leedihiin waa ka go'aynaayo annagu dadka Soomaaliya minihin Soomaaliya minihin waxaad isticmaashaan kelmadda ah dadka Soomaalida ah Soomaali waa qoomiyad wiilka Ciise ee dowladda Jabuuti calanka leh baa Soomaali ah waa qoomiyad qabiilka la dhaho Soomaali wiilka Gaarisa jooga oo aan jamhuuriyaddii xortahay ku jirin baa ah maxaan ku dhahay qoomiyadii qabiilkii Soomaali marka ajandahaas waa ajanda gumaysigu soo minguuriyay dadka af Soomaaliga ku hadla maxaa anaga dadka af Soomaaliga ku hadla naga galay dad af Soomaali ku hadlo Jiinaysaha jira dad af Soomaali ku hadlo Yuhuudaha jira dad af Soomaali ku hadlo Itoobiyaanaha jira maxaa salaantooda ii geystay dawladooda salaamanaysa waxaad arkaysaa madaxweyne dhan oo maamul goboleed madaxweyne ka ah oo la soo fariisanaya dadka af Soomaaliga ku hadla war ma ahan dadka af Soomaaliga ku hadla dadka Soomaalida baan salaamayaa dadka Soomaaliyeed hadhin xataa Soomaaliya hadhin xataa dadka Soomaalida ah meel ay joogaanba qoomiyadda Soomaalida ah meel ay joogaan baan ciid mubaarak leeyahay kelmaddaas isticmaala waa assassination laydiin soo marguuriyay maan ku dhahay ta arinta dadka af Soomaaliga ku hadla maya hadday barteen maxaa salaanteeda kaa galay adiga wax maxaan ku dhahay ingiriisku markuu dadkiisa salaamaya ama u hambalyeynaya ama ciid leeyihiin madaxweyne Trump ma dhahaa dadka ingiriiska ku hadlaan salaamaya ma dhaho wuxuu dhahaa dadka Mareykanka baan salaamaya dadka Mareykanka baan salaamaya u hambalyeynaya buu dhahaa ma dhaho dadka ingiriiska ku hadla ma dhaho waa assassination laydiin soo manguuriyay oo qoomiyadnimadiina lagula dagaalayo dadka af Soomaaliga ku hadlaan salaamaya maxaa dadka af Soomaaliga ku hadla idinka galay marka waxaan idin leeyahay war adinkoon qabiil ba qabiil kale u danaynayn nimanyahow casharkii aad soo dhigateen wax ka barta meeshan waa la isla degayaa waxa weeye annagu aan kursiga kala ridanno aan kala jiijiidanno aan qabiilba qabiil ha riixa haduu rabo aan waxaan rabno aan isku samayno laakiin waxa weeye qoomiyadnimadayada markay timaado iyo dhulkayaga waa inaan u midownaa gacmo mida waa inaan u difaacnaa jamhuuriyaddii xorta ahayd waxay ku jirtaa very dangerous bay ku jirtaa ummadnimadayadii baa luntay waxaa lumay maxaan ku dhahay qoomiyadnimadeedii baa luntay shucuubnimadeedii baa luntay macnihii dad waxaan nahay nooc kale ah ma fahmaysaa intaasan idinku soo gabagabeynayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa taleefanka gacantaan ku haysta waa idin soo qaban lahaa maalmahan waan xanuunsanaa walaal anigu ma ihi dadka eed sheegto oo
maxaan ku dhahay eed sheegta oo ma jecli sababtoo ah ilaahay subxaana wa tacaala dad dhibban baa jira oo aad iyo aad u xanuunsan oo waxa weeye anigu wax yar baa la ii qanjaruuftay alxamdulilaahi waa dambi dhaaf marka taleefanka gacanta ku hayaa risaaladaasaan rabay inaan idin gaarsiiyo saas laadligeed wax badan kuma sii jiri karo oo ra'yigiina in lama qaybsan karo walaalayaal maadaama aan taleefankana gacanta ku hayo aanan iskan xanuunsanaa maalmahan waxaan idinka maqnaa waa iska xanuunsanaa oo hadalka ay dhibayeyba marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiine aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan idin leeyahay war gaalkacyo iyo ilaahay horta maxaan ku dhahaayeto dantayada hana tuso ummadda soomaaliyeed haddaan nahay laakiin gaalkacyo cadaada iyo maxaan ku dhahaayeto marka iyo isku burbursada adinku waxna makal qaadanaysiin waxa weeye buunkii la xaday xaggee lagu tumi doonaa weeye waxaad tihiin dad isku tabara haddana waxaad tihiin dad waxaad tihiin dhaqan ku kala baxa laakiin waxa weeye war dalkiina iyo dhalashadiina qabiilkiina soomaaliga ah ama jabuuti joog ama reer jabuutiow welibana adinku waad naga yartii dadkiina soomaaliyo soomaalida ah ee jabuuti jooga waryaan la idinku dhexel milmina qoomiyadnimadiina ilaalsada idin leeyahay laftirkiina labada gumaysiga ku jirtana sidoo kalean leeyahay soomaaliday xor tahaydna taasaan leeyahay midnimaduna waa mihiim wallaahi iyo billaahi baa nina aan kala shubanayn haddaan la midoobin waa la gumoobayaa aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalahay aad iyo aad dad badan baa yiri isoo qabo isoo qabo taleefankan gacanta ku haayaa qofkii aan imaqlayn waanan xanuunsanaa macnihii wax badan baana hadlin markii qalalaasi xataa soomaali galbeed ka socday waan rabay inaan ka hadlo laakiin waxa weeye waan xanuunsanaa waan rabay inaan idiin soo galo marka waxaan rabay inaan intaa risaalada idin soo gaarsiiyo oo taleefanka kor uma sii hayn kara walaalayaalow waan yaro xanuunsanahay aad iyo aad igaalle ahaada fariintaydaasaan iyo risaaladaasaan idin gaarsiinayay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ilaahay subxaana wa tacaalaa soomaali soomaali qabiilka la yidhaahdo soomaali meelay joogaanba ilaahay subxaana wa tacaalaa waxaysan ayagu lahayn dhihi maayo dadka ku dulmiye waxaan leeyahay ilaahay cadowgooda ha jabiyo oo qoomiyadnimadoodii baa lumi rabta eh ilaahay subxaana wa tacaalaa qoomiyadnimadooda ha u ilaaliyo iyo midnimadooda waxa weeye ilaahayna subxaana wa tacaalaa dembiyadii aan galnay oo tirada badnaa iyo xasuuqii aan annagu isxasuuqnay iyo waddankayagii aan ku jisaarnay ilaahay ha naga cafiyo iyo barwaaqadu na siiyo aan ku jisaarnay iyo waddankan wada luulkiiyo dahabka ah annagoo yariis ah maxaan waaye aan ku jisaarnay karbaashkii wax yar baa nala qanjarufta welibana ilaahay dhibaatadan geysanay iyo saan u jisaarnay nagamuu goyn waxaan leeyahay ilaahay ha naga cafiyo ilaahayna hana daba qabto aad iyo aad baana idiin salaamayaa risaaladaas isgaarsiiya ilaahay subxaana wa tacaalaa kheyr ha ku siiya cawil ilaahay intii xanuunsanna ha caafiyo ummadda muslimiinta ah iyo dadka soomaaliyeed oo iska dhibo balaayada iyo maxaan ku dhahaayeto sunta loogu aasa maalin walba meel walba iyo maxaan ku dhahaayeto xeebaha waxa weeye hadda waxaa la sheegaya takada barbare in lagu aasay sun ma fahmaysaa hadda waxa weeye hadalka yaraayoon hadla qanda ay qabatay indhaha dhana ay gaduudan soo ima jeedaan qanda waxa ay qabatay aad iyo aad u badan taleefankana kor baan u hayaa laakiin wallaahi maalmihii dhaweytoo dhan hadalka xataa idhibaya waa idinla hadli lahaa sababtoo ah waa rabay intaas inaan idin iraahdo laakiin hadda waxaad moodaa inaan xoogaa soo roonaanayo aad iyo aad baan idiin salaamayaa ilaahay ha idin xafido iga raalli ahaada eedamacaan nibcaan aad baa kuu salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.